وبدو هوغامينيو مدحوينها مامولكا قاطوما ايام مانتا وحو كدغي غدا هاد ديارادها اي مغالدا لاسعانود هالكاسو صودو وين بلارن لوغو سمييي وريهن محمد شغلا يا وربحنتا سلاسعانود من نوغو صودري وفتيو هوغامينيو مدحوينها مامولكا قاطومو علي خليف قلي ايام مانتا سيوين لوغو صودو وي قرون كد ديارادها مغالدا لاسعانود iyadoo soo dhaweynta waftiga ay ka qayb qaateen masuuliyiin ka socota maamulka Soomaaliland iyo waliba shacabka magaalada gudoomiyaha xisbiga u cid Faisal Cali Waraabe iyo gudiga maamulka Soomaaliland uma talaya wada hadallada Soomaaliland iyo Khaatumo ayaa kamid ahaa xubnihii maanta Cali Khaliif ku soo dhaweeyay garoonka magaalada Laascaanood hadal kooban oo saxaafadda loogu talagalay ayaa ugu horeen lagu soo dhaweeyay waftiga Soomaaliland kuwaas oo ka mahad celiyay imaanshaha Cali Khaliif ee magaalada Laascaanood Cali Khaliif kale iyo xubnaha la socda wada hadalay Jabuuti aan wafdiga uu gaaminayo wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha xisbiga wicid ee uqaasha odayaasha wafdiga ee Jabuuti noogeymi waxaan leeyahay ee doktor Cali Khaliif Kaleed ku soo dhawow garoonka Laascaanood ku soo dhawow magaaladaadii aad baan kugu mahadnaqayna sida waxaan aanu soo dhaweynay professor Cali Khaliif Kaleed oo ka soo kacay timaysay wafdiga balaarnaha gaaminaya dalka Jabuuti halkaas uu dhawayd baa u joogay wada hadaladii ka dhaxday maamulka qaatimo iyo jumhuuriyadda Soomaaliland aynu rajaynayno bidmillaahi kariim inay mana dhalaan annagoo taageersan soo dhaweeyna ku naaloona bidmillaahi kariim inay si qarqo ku dhamaadaan aniga iyo professorka iyo rag kale oo farabadan oo inala jooga iyo qaar naga maqaniba maanta ay halkan marayaan oo si nabadgelyo ah shacabkeenii iyo ummadeenii iyo xukuumadeenii dhammaanba aynu halkan ku wada xafladeynayno oo aynu isugu nimo wax Ilaahay loogu mahadiyo inay dhamaystiranto na ilaahay baynu ka rajaynayna waana ku rajaynayna waana hanas mahad leh laaba kaliigi mahad leh ilaahay waxaan ka baray subxaana wa taala inuu roob degdeg ah nasiyo dhulkii waa dhinta wax nool ma jiro ilaahay subxaana wa taala waxaan jecelahay inaan ka barayna inuu safarka uu noqdo safar khayr qaba maanta arintan maanta la gaaray hawl yaraan kuma iman rag baa ka shaqeeyay ilaa 3 sanoood ka shaqeynayay 3 sanoood rag baa ka shaqeynaya wasiirkan ay ugu xigaa kamid yahay waa maalin barakeysan waa maalin aan wanaag wadno waa shuurka qura ilaahay noo fasaxay oo ah ka sulux ah ayaa ilaahay noo fasaxay maanta waxa weeye professorka waa magaaladiisii waa dalkiisii ku yimi waxa ogaataan inaan wax ku noqon karno uun midnimada Cali Khaliif Galayd ayaa dhankiisa ka warbixiyay oo jeedada socdaalkiisa iyo qorshaha iyo waliba wada hadallada uu la galay maamulka Soomaaliland waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaya maanta inaan golayeedhig joogo Laascaanoodna ii muuqato aad baan ugu mahadinayaa dadkan badan na soo dhaweeyay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada odayaasha dhaqanka culimada diinka shacabka intoo dhan waa ugu mahadnaqaynaa waxaan rabaa inaan si fiican iyana ugu mahadnaqo maxamed xaaji aadan iyo faisal cali waraabe oo aanu jabuuti wada joognay oo iyaku baabuur kaga yimid halkaas oo iyana halka dadkan ugu soo dhaweynaya kamidka ah waxaan raacsanayaa wada hadallaan noo bilaabmay ay la wareegayaan horaaba wixiiba u dhamaadeen oo lagu kala tag waray waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliyo ka weyn war waa arin culus war waa u dhabar adeegayna war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaanu ka wada hadalno oo ka gungaadno ugu dambeyntii waqtiga madaxweynaha Cali Khaliif Galayd ayaa u kicitimay deegaanka Woodward ee gobolka Cayn halkaas oo maamaha soo socda ku sugnaan doono Maxamed Shaqalle Somali Cable Laascaanood